كسو دوادا داو ديال وراركي يقدم بي لاسعانود قدبدا داون دونتان وحا كميدا رساس حوغن او لغمق ليو دولايد كلاسعانود يو قوبيه لغو دقالمي او لغو سو ورمي يو اني سيبوح بقعانتا وغوها يان عيدن كحاقو ديريركا حالد وحي مرايسا ميشا نو عاسا ويت سبين نمان كاسو ديو حوشو وحا تشوغا ما انت عيدا ميدن حاقو ديريركا ميشا اللي يرا هذا بورتي هذا وحا تشوغا عيدا ميدن حاقو ديريركا atena di gooc cad waxa jooga ciidamada xaqo dirirka ee maraagi waxa jooga ciidamada xaqo dirirka ee meeshii saaka ay dagaalka qaadeen ee la oran jiray samakaabna waxa jooga ciidamada xaqo dirirka afayeenka gudiga 33 SSC qaatumo Cabdirizaaq Falaalug oo sheegay in guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidanka xaqo dirirka dagaalka ay la galeen ciidamada Soomaaliland oo la fashiliyay weerarkii ay ku doonayeen in ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood Cabdirizaaq Falaalug oo sheegay in SNM ay ka carareen meedadkooda oo ay daadsan yihiin duleedka Laascaanood sidoo kale na sheegay in ay aad ugu xun yihiin wiilal Soomaali liyeed in ay isku laayso maamulka Soomaaliland markala ugu baaqay in ciidamada SNM ay si degdeg ah uga baxaan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxa laga hayaa gaadiid waxa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawac leh ilaa dhamaasar ilaa Laascaanoodna waxa yaala meedkoodi oo ay kaga carareen qaadan kari waayeen kuma farxsanin mana jecelin dhiga Soomaaliyeed حق دركستا حكو صعودة حدنا وحاسي وأمد صومالي يدوي هران نوغو ديقني أوغا حد اللي ونمد دور رادني داي سعون ويدايو ويرر كدامي وهاي إن ليس كعليا واجد qodobada iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawan doontaan daawaday hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin ayna ku bilownay daawadayaal ciidanka xaqo dirirka SSC qaatumo ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood iyadoo oo ilaa 6 aag ay ku dagaalameen ciidanka Soomaaliland iyo ciidanka SSC qaatumo kadib markii ciidamada Soomaaliland ay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa la sheegay in qorshahooda uu ahaa in dhanka hawdka ah ay u baxaan si ay gadaal ugu soo rogaal celiyaan oo haddana ay u soo weeraraan xarunta gobolka Sool ama in weerar toos ay ku soo qaadaan dhanka duleedka Laascaanood oo sidaasi ay ku qabsadaan xarunta gobolka Sool balse waxa dhamaan qorshahooda fashiliyay horin uga feejignaa ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo ciidamada SSC qaatumo ayaana waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen fashilinta dhammaan qorshaha ciidanka maamulka Soomaaliland halkaasina ay isku farasaareen SNMT weerarka soo qaaday oo laga dilay ciidamo wali tiradooda aan si dhab ah loo xaqiijinin balse khasaare lixaad leh ayaa la sheegay in ciidamada SNM uu ka soo gaaray dagaalkaasi gudiga 33 SSC qaatumo ayaana warka soo saaray guusha ay gaareen ciidanka maamulka Soomaaliland waxana afayeenka gudiga 33 Cabdirizaaq Falaalug oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Laascaanood uu sheegay in ciidanka xaq u dirirka iska difaaceen ciidanka Soomaaliland oo dharbaaxa kulul ay ku dhufteen dibna loo celiyay Soomaaliland oo doonayay in Laascaanood ay soo weeraraan Cabdirizaaq Falaalug ayaa u mahadceliyay ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo ee ku guuleystay difaacidda dhulkooda waxana uu boogaadiyay isku duubnidooda dadka reer SSC ee ay ku midaysan yihiin in la isku xoreeyo Soomaaliland waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan SSC qaatumo aan xoog lagu maqoonin karin maamulka Muuse Biixi ayuuna eeda dusha ka saaray dhimashada ku timid dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeedo Soomaaliland kuwaasi oo ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay duleedka Laascaanood weerarkaas ay qaadeen saaka oo ujeedadoodu ahayd inay wadada ka baxaan oo banaystaan dabadeedna dhinaca hawdka ay aadaan sida aan xogtooda iyo qorshahooda kula soconno waxay kala kulmeen darbaaxo ku filan waana la iska caabiyay
وحنا لجو علي ماشي أي كي مادن خسارة بدن أنف يوم ما لنا واللوجست. سيدوك على وحي ساكا وير كوسو قادين مقالة الله سعانوت دينا عباريقا يا دينا عقلبات كلمة دبا يقو كو قارين اياه دقال كار دبانسار فلين ايانا وحي اي دور كبلود وديار قروب ايين ودون ايا اي لبقولود مدون قاران اي حق هود كبرنا استان وصو وريقان يا اي مقالة ده دبو قصو نقضان وقف صدان دقال كار الله سعانوت اي كوسو قادين waxay kala kulmeen darbaaxo ay fileen waxana laga qabsaday goobo hor leh waxa laga hayaa gaadiid waxa laga waxa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawac bal leh ila dhamaasar ila la saanoodna waxa yaala meedkoodi oo ay kaga calareen qaadan kari waayeen kuma faraxsanin mana jecelin dhiga Soomaaliyeed xaq darro kasta ku socdo hadana وحاسي هو أمد صوماليهد وي هران اوغو ديگني اوغا هادالي ونمد دور رادينني داي سعون ويدا يو ويرر كي دمي وهاي إن لايسك عليا واجد بلشادة SSC ميلات شوك تانبا دالي يدباد مي يما قالو وحان لاي حاي قولي يو قبن نمو قولي يو قبن نمو وحان دين راعين ايا عدوغي ay nu ka filaynay inuu aqalku shaqeeyo oo dibka ay joojiyaan qaataana baaqiyada kala duwan ee beesha caalamka iyo waayeelka iyo wax garadka Soomaaliyeed ay isu xil saaray inay arinta nabad ku soo celiyaan ay dhamaan talooyinkoodi ka soo horjeesadeen waxaan leenahay intaas oo dhan hadii ay qaadan waayeen waxaad u diyaar garowdaan inaad iska celisaan maatadiina iyo ويهينا يو نفتي نيا مالكينا الدفاع عتان سدو كلاعي إذا ماذا حقو درير كي SSC قاتم وايا شيغي إن اي حرنت هاي او اي حرتين ودادا لاميغا دير اي مري جرين إذا ماذا سومالي لان بانكا ساد كاب قرمت كا اي ميدات كو دبا دا وعيادو دا هالكاسي اي مرسن جرين تن اي بلوغي دقال كلاس عانود balse haatan waxaa si buuxda wadadaasi laamiga u maamulaya ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo taliye Cabdi Dheere oo ka mid ah saraakiisha SSC qaatumo oo faahfaahin ka bixiyay dagaalkii ka dhacay Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xaq u dirirka dhamaan goobihii dagaalada ay ka dhaceen iyaga ay haatan gacanta ku hayaan dagaalkaas oo ka dhacay Jabxun loogu geystay nimanka soo guura soo guula qawaarishta oo hub iyo gaadiid ba laga haray haddana xaaladu ay marayso ciidankii galbeedka jiray lagu soo dhaweeyay meesha la yiraahdo Samakaab la isku soo dhaadhacay kii gobolka joogayna laga qabsaday fadhiisimo badan oo halkan aan kaala hadlayaa ay tahay xargaga buundada xargaga iyo xawaalihii iyo meesha garoonkii wadada wadada garoonku ay u leexan jirtay waxaan u sheegaynaa cid kasto macnaha daneenaysa hawshan ka socota gobolka Sool xaaladu waxay maraysa meesha noocaas way jabeen nimankaasu dhilxuunsho waxaa jooga maanta ciidamadeena xaq u dirirka meesha la yiraahdo buurti hodan waxaa jooga ciidamadeena xaq u dirirka ateenadii gooj cadde waxaa jooga ciidamadeena xaq u dirirka maraagi waxaa jooga ciidamadeena xaq u dirirka meeshii saaka ay dagaalka qaadeen ee la oran jiray Samakaabna waxa jooga ciidamada xaq u dirirka 6 goobood tiraba ama 7 goobood oo ay ku sinnaayeen saaka oo ay dagaalka soo qaadeen ayaa laga la wareegay insha Allah asaanu jecel lahay waana sii wadi doonaa anagu awl iyaga adeen soo weerarada weerarkii gartareerbada waday laakiin haddii laga bilaabo waanu sii wadi doonaa ay sababtu tahay inaanu sii wadi doonana waxa ay cadeyn doonta dagaalka gobolka Sool 5 bilood ayuu soconayay iyo waliba dheeraad 5 bilood gobolka Sool baan ku sinnaa iyo jiidmaha dagaalka maanta ka hor aanu isoo taagay shaashadaha ama ka soo muuqday ama isoo taagay hore looma arag mana dhicin marka waxa ay cadeynaysaa inaanu sii wadi doono oo aanu ilaa iyo aanu gaari doono danta aanu leenahay ama dhulka aanu xuduuda aanu leenahay
ان وسيس عن دون الضيال كنوع اللي هكو ترى قالوا ان حنقول شيء جاية ان عيد ماذا هقدر كيسي سي ان اما بري هكاي مادين اما قبل كسول هكشوجين اما بوه اللي هكاي مادين اما عرقابه هكاي مادين الله ديار جروب الضيال دبا او اللي سكجح رأيو لما كان عرق بحسة قبل كسول يجريه نين وجوها يستا نو والله بهدد فدي دينك كع فدي هدد شيفتين شيف كع هل ديار جروبو وينو الدجال ينن يتمرتيسة وحال ملاين يا واحد ضمبو لسكو ريمان يا مترتو واحد ضمبو معناها هدينا مترتو قبل كسول انتي سبندي دوين حرين وين نكلور يجني ملا هاي ريال انا صهر انا مدرر انا قوسي قاري ما يام بامفيلا يا وانو لو ريقو دورنا ان شاء الله واي نود دالبين مني هنا ايمنو وحانو نهاية دادكي قبل كان يدقان كان قولا شيء شيغان يام بلكلياشي دالك الله ولقوسو دولي ونمن اينا واحد نكاهي سناترين انو قوسو دولين وشيغان ايا مامل كسومالي لان اما مامل كمصبيحي dadka adduunka joogana de waxaan u maleeynaayaa in cid qof qof qasbi karta ma jirto anaga ka tirsanay ciidamada Soomaaliland oo markii hore ka shaqeyn jirnay markaan aragnay dulmiga lagu hayo dadka iyaga ama ay noo qurqursami weeyday Muuse Biixi iyo ninka ilmaadeerka iyo ciidamada u dhiibtay nuux taang la yiraahdo say loo dhaqmayaan umada daarood ama umada hartiyeed ee ciidamada kamida ama dulmiga dadka iyaga ku hayaan baan ka dhidhiino ka gelgelinay waan iskaga tagnay waxaan u shaqeynaynaa umada yada iyo dadka iyaga aan la dhimanayna garab taaganahay ilaa maanta iyo maalintii haddana la dhimo doonaa marka waxaan idin sheegaynaa in anagu sidii umadii kale lahayd naga baxa ama naga taga anigu saakay inuu oran maayo naga baxa ama naga taga waxaan in leedahay nin iyo awood iyo nin iyo tamarti nin iyo awood iyo nin iyo tamarti waxaad haysaan la imaada anana waxaan aheyn aan la imaada taliya waxay sheegeen oo baraha bulshada ay soo dhigayeen saaka in ay iniga qabsadeen gaadiid bal gaadiidka ka warbixii baraha bulshada ay ku faafinayeen waxba kama jiraan wax gaadiid oo la naga qabsaday saaka ma jiraan waa dhaqan ama caado iyagu ay u leeyihiin baraha bulshada iyo social media markay arkeen in laga dheereeyay baraha bulshada ama social media adduun weynaha iyo caalamka waxay isku dayeen inay wax been abuura dadka ku qanciyaan ama shacabkooda iyo maatadooda iyo ummada la xasuuqayo Muuse Biixi ku adeeganaya caruurta lagu qanciyo sawirro qaliyo ama sawirro hore inta loo soo dhigo ama baabuur cadcad la yiraahdo waxaanu qabsanay aag gaadiid baanu qabsanay wax gaadiid oo saaka inaga qabsadeen iyo wax dhiba oo maxabiisa iyo wax dhibaato ay saaka midna inoo geysteen ayaga laga qabsaday goobo iyaga laga qabsaday goobo fara badan ay ku jireen ama dal badan ay ku jireen ama hanti badan lagala haray marka waxaa dumarka iyo caruurta kaga soo dubtaan kimista gaadiid baanu qabsanay oo dadka loogu niyadisay waxba kama jiraan intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka daawanayseen fadlan hadii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin